taliska qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa soo bandhigay qalab isku jira oo baaskoolado, tooray, mindiyo iyo samacadaha lagu xiro bajajta oo ay bulshadu aad ugu caabatay. Qalabkan kala duwan ayaa lagu soo qabtay hawlgallo muddooyinka u dambeeyay booliska gobolka Sool ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool gaashaan la sare Axmed Cabdullaahi Cabdi ayaa ka warbixiyay hawlgalkan ballaaran ee ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood, isagoona sheegay inay sii laba jibaari doonaan ka boolis ahaana ay markasta u taagan yihiin sugidda amniga gobolka Sool. Kilibka saaka waxaan ku qabanaynaa oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 2-aad 2022-ka taliska qaybta ee gobolka Sool xaruntiisa, taasoo aan ugu talagalay waxaa meesha yaallay arkaysaan dadka dhibaato ku haya, hadday muusika la tumo tahay, hadday tooriyaha tahay, hadday bastoolada tahay, ciidanka boliisku ay soo qabteen muddo iminka marka laga soo bilaabo bishan iminkaan ku jiro laga soo bilaabo 6-deedii ilaa maanta hawlgal baa soconayay gaadiidka gala magaalada oo habeenkii waa 8 gaari oo gelinka hore ah iyo 2 gaari oo gelinka dambe ah. Ilaahay baa mahad leh oo amniga magaalada wanaajiyey oo noo sakhiray oo noo fududeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo sii wanaajiyo howlahaanu hayno, gacanta ku hayno anaguna wixii dadaalay aanu qaban karo inaanan waxba kala harin. Waa waajibkayaga sida ama madaxyadu amarka ku bixiso ama dhaqaalaha ku bixiso ama talaha ku bixiso, waxaa naga go-an oo go-aanka iyagu yahay in magaaladaas Ilaahay hadduuna la qabto ay nabad noqoto dhinac walba oo dadkeedu nabad ku seexdaan. Runtii waxoogay iyadoo dad badan ku dhintay baanu magaalada nimi, intii aanu nimina Ilaahay wuu noo sakhiray. Wax dhimasho ka dhacday nin ceel ku dhacay iyo gabadh uu ninkeedu dilo isagana la qabtay, nin toori ku dhuftay iyo nin gabadh madaxa ka dhuftay buud. Intaasaa ka dhacday intii aanu joognay oo haatan gaadhaysa 3 bilood dhow. Intii baana gacantaanu ku dhignay, Ilaahay baana noo sakhiray oo dhibaatooyinkii faraha badnaa naga yareeyey. Ciidanka boliiska ee gobolkuna runta marka loogu tago, hadday ciidanka saldhigyada tahay, hadday ciidanka birmadka tahay, oo runtii ah dee gacanta iyada midig oo haddaanan haysanin annaa waxba qabaneen, aada iyo aada iyo aada bay u shaqeeyeen. Ta magaalada ka muuqata ee shaqadiina waxa weeye inta iyaga ka go-an ciidamada. Waxaan kula dardaarayaa haddaynu iska fadhinaa dhibtu way soconaysaa, haddii aan socono oon habeen waalba saan socono u socono way yaraanaysaa dhibaatadu. Tuu gudda indhihiisu iyo qaba waanu gallaa, habeen kasta waanu gallaa. Saldhigyada sidoo kale, ciidanka barbadka sidoo kale, raggaasi ma seexdo mana fadhiisto, way isbedelaan. Inkastoo rag labada gelin galaabo ku jiraan, rag xil gaara isa saaray oo shaqadii biliska ahayeen shaqo ka badan hayaana way nagu jiraan oo iyagu dadaal dheera muujiyey, Ilaahay bay xaggiisa ka helayaan. Wanaagaa magaalada ka muuqanaya waa inta ciidanka biliska ka go-an, wanaagaa magaalada ka muuqanaya waa inta ciidanka biliska ka go-an. Fadhiisan mayno, kana joogi mayno, kana fadhiisan mayno, waayo gobol xasaasi aynu joognaa, xad baynu ku noolaa. Dadka soconaya waa fara badan yahay, hawl badan iyo hadal yar baa inoo balanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan qaran warbaahinta qaran ka